arrinta doorashada. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waa hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaay inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta u sii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaayey meeshay ay ku ekeeday, ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xaddidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan kura sharciyada meel mari karay oo dhulka uu sii gogol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi, muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timiday jawigii ma dhinno, ya jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaa jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama ikmadeen waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhiiraha haye, bal aan hadalna reerka xaggee loo guuriyaa waaye. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya, howl sahlan ma aha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman. Oon rajaynayno beryaha soo socda in la dhammaystiro, in la dhaqangeliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahnayd waa dhib badan tahay. Laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yiraa qaanuunkan dhaqangelinaynaa, maxaan ka dhaqangeli karnaa a b c, aan ka dhaqangeli karnaa d e e f, ma ka dhaqangeli karnaa dima. Waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadno, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmo isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii socono, usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo October inay doorasho dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaar garow in la galay ahayd, February 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20-kii sano lasoo dhaafa, waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora walaa nagu dhacday oo teermku inta iska dhammaada aydan waxba la qabanin, yaa saanaana loogu gudba si aan dhahno, ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jiran. Maarayntoodu waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda doorashaa socotay, ama jidkay kusoo jirtay baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacay, ama jidku kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa, waa soo socda, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqda, sidaasoo kale. Maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisu waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaayo doorasho ma dhacay mise ma dhacaysaa, su-aal ka taagan tahay. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin, lana gaarin waayo. Barkee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo mudana madaxweyne albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiri aan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, ta Soomaaliya iyo dadka siyaasi meel inta gacanta laysa saa saarto, la fariisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaayo ha la aado, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uga turjubaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne talada dalka ee lagugu aaminay, lagu dhiibay Ilaahay hortiis, ood ku tubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Gudo tahdiid iyo caay iyo aflagaad iyo maa, annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo tali jirnay maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waaye aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan, ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno. Ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaab darra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, leanna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maru haynaa, waqti dheer waayo 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeriya. Dadki intay joogaana wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo
وقت وقفه كسر عدوه ما دعونه وأسرع أو وقت اللائق ما ذا أكرد عيو دولت قبريدة إن شاء الله سوا ذا دورتي وقتكم سعد ولي أنا قلنا حيل ما بها إنه هذا وقتي أنا قد عو هايو ماله إنه قد عم بلهم مقتها ما بها إنه بوجهنا لكن مدحوينه هذا وقتك هذا مانية choice كان هذا إسكاله choice قد كوت قاعدة تنة عواقب كده شيء consequences وح أفكار دويرة ولية شرف يا كرامة أدارة وضل كاجي ماشي واجب كسرته سفع عن أول قطبي أي وقت قاعد أمانة أما أيدو ليس جديدي لو أسان أول هاي الويرادو ولي قال غاسي محوه وحيو تاريخ الصومالي مركز الصوشي قبل ما أنت سنب كده عيال هاي نينك أضغى سان محوه مسؤول كهيو لهايو دلك بدبادو هالول مركز أداء إسكالة كلا دورو أنا قونا وحان ديار قناي وحدانت الصومالي ده عداد كانتو إنان كالا شقين لغوغو حكرم مايو لغوغو دي مايو لكن وحي دندر رأى لغاقة عموس مايو وحي قفقة لغاقة عموس مايو وحان قانونك الشرعي يدستوك يركا كويشينا أنو قبل لغاقة عموس مايو لغاقة نحشو مايو رنت سيدي تالوشيغا رنت رقا كمرد حسان ليجري وارجينينا إننا كان نحن مركا أرنتا دورشد وأرنتاغن ولينا واقعان على الكجرت لما يقان وحكا صوب بحدونا إلى يومنا هذا وأن لنا ويسوم وقتا ميشي ماراتونك وكل ماني أردك ماراتونك هدي لسو أردو قفكو كسو رئيس مالو حارقة كوكو يا سوما حارق يا سوما وضو مردونك وكسو لماني أول قاري وقت جيدي ماها مدحوين أردت